تيتي عافمات وحقوه ستي سقرة يانا وقفتها وكعي هالي شيء هالي شيء جيد هل كان كادين هل سيداتي كان سوري سعوري جي هل مدى وقالة وكور يلي وحا كم تابر اياه مثل الكور يلي تنقصر سيد محمد عبد الله حسن وانجليسكا شوق يفيد موديني حقيقا انجليسكو ما عدا ايو واح بدلنا لغا ما قورين هل كان كوريا لغا تركا سانو ويستمر كورتاقنا ملكو انجليس اركي حالة دعاية تاي ايو سلعة تاي وحبوسة وقت بير وحورة انجليسكا يقورو لكن ما لم يقوم ويدي waa la noqon weeyday dayn iska xarado inkasta markii dambe ka dhid ka bixitaankiisu uu ahaa carab waayo kana loo joogaa ninkii markaa secretary-ga ahaa iyadoo waxba loo qaban ayuu intuu calankii la degay kalkaada gashaday adeegkiina guuray oo jabuuti guuray carar waa iska ahayd ingiriis inuu ka calano markuu mari waayey sideetaa kaa saro واحد علينا أما هروكا هو كقرت الله يجي هل كان كاس عن بدا إيو أقوياء كا وحى بربر سعودي هو معك هذا تقال كا بربر سعودي وحى من اللي يراه ورد مقالة ورد بربر عمر سؤال نمو وادي ادوين ورمتي عند كو ولي كنت دالي مدلل كجري انك سيدت بانه ان سومالين ميت هاي اسكو افت هاي اسكو دينت هاي اسكو طريقت هاي وحو دخيا جيرين عاوا هدا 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 تو بي قاطو وانت سو قربا وكلا جاد وكلا ففا كين كدر ميلو فربلن لكن ان ميا ما لا ترشو يا جيرين مركا وحو وي وا ظلم الهي مني ويسكو حلقه يسه مركا واحد كحراغا مركا هو ديمقراطي ديمقراطي من حيه يا فدرال بانك حراغا واحد كحراغا واحد كحراغا كالقايمين يا وعاوة سومالي لان حبر هو سومالي مالا حبر هو سومالي لان وعقول سومالي معنيدو سومالي لان بوت لان أرض البنت وكل يوي مركا واح كا ملحوين شيئاً يعني ماله ملحوين شيئاً يعني ملحوين هو من دغلا ملحويني وين مال دغلا هو الصومالي وحيلات هاي تي وهل خشوي هو من أن لقيت ترتبة يا مشرو لكن هذا المكان يتوه بتوه كل أفضل وكهلية هذا كينة يا كذرن هو ما فربنا مركا هل قوس بين عليه وسلم أما بعد مركه هري الله إذا ما هذا السلة الله سور تجري من قوس سومالية ماذا هي من شباب ما تهدم أن هل فر السبون مني إن قوس البلد اللي إن قوس دم الشعب إن ما لي في قاية هي قيمة حبني اللي هي اللي بعطيك يشين اللي هذا كي أنا قوم وحنها إنا يربانها يربانها أكره هسي مركا يجا يعني ما أعرف عنه إنجليز كمركا دوري أنا وده كسرلو أنا لو بدي شري أنا لو بدي بدي شري ده أنا بقول كل بدي شري أي واحد كتابنا يا واحد ير إنك صورا مني في حي لما تود واحد اللي واحد إلى هن سيدي أريد تيجاد هلا أيام كلا تسون
وهي يا وهي هرجو ما تكبر الدور ما تكبر الدبل يعني قبل ما دايره لو كعبه هذول داجدو دور قلقل انجيس قلقلس صومالي قميس قميس ايران كقبل وهي سيد وقت كان باني waxaa taas iyo barnaamijkii dadkii la isku keenay ee dadkii baraarigay la isku soo kacay haddana in yaani dadkii si loo mideeyo oo qabiilkii iyo xumihii iyo wixii iyo isjiijiidkii looga reebo waxaa haddana loo sameeyey ereyo kale oo ah qolanaad mihide anaa kaa kolarro oo waxay naqase ina qaybinaye qoysba qoyska dhige qaadacya wadani qaata ayaa wadani halataado oo waa bahashay nala hadhay ee boqorahayna goysay ee qeybkeeni naga reebtay waa qabiil waa markaa laga hadlay markaa waqtigaas laga hadlayay maantana waad arkaysaan calamay usoo dhada calamo calamay u yeeshay markaa waxa weeye annagu haddii anoo ku hadlaya afka yacni waqooyiga ku hadlaya koonfurta horteed baa naga xoogaa yar jiboonay soomaalinimada xaggeeda hortiin baanu jiboonay oo jibada soomaalinimadu na qaatay taa waxaa marag iyo markhaati u ah shuruud la-aan ayaanu ku keennay calankii ex baarlamaan aanu ka taagnay aanu idhi nabad layidhi warbal wuxuu la yidhaahda aanu idhi waxa la imanayna male wax nooga dambeeyana male hee waxa weye iga qaba calankii waanu ku dhiibnay sidii baanu ku dhiibnay waxaase ka xunnahay wixii noo soo dhaafay waxaa ka xasuustaa erey la weydiiyey ninka la yidhaaho allah u naxariistee soobe ka waran baa la yidhi lixdankii markii calanka idii keenay nimanka waqooyiga maxaad xaquuqdoodi usii weydeen war iyow nimankaasi annagu waxaan markaanu isweydiinay waxaanu u aragnay un dadiisa soo diiday ereygaasi waxoogaa madaxxanuun buu nagu yarriday runtii iminkana waxaan qabaa ma foginay ma fogina waxay u baahan tahay cod mid ah iyo calankoo la geeyo ma fogin ma fogin cod mid ah cod mid ah cod mid ah iyo calankoo la geeyo lixdankiiba naanagu soo jigoonna waa naga keennay waqti iskala ka taagnay cod mid ah iyo calankoo la geeyo bay u baahan tahay ma fogin ma fogin halkaad naga dayaysaad ma joogno markaa waxaan leenahay soomaaliyay midnimada ha la ilaaliyo hana la yacni maaragtaa hawshaas iyada ah sidii ay u suurogeli lahayd intaynaan xaggaa eegin warbal horta intaynan aan nadiifino cod mid ah soomaaliya guddoomiyaha aqalka sare guddoomiyaha maxkamadda guddoomiyaha gobolka banaadir iyo martidan sharafta leh ee aadka u quruxda badan iyo dadka soomaaliyeed asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mudane madaxweyne anagu waxaan doonayey taariikhdii waa laga warramay taariikhdeeduna halkaa dambe ma gaadhsiisna runtii waxaan doonayay inaan ka warramo intii anigu aan ogaa iyo dadku sida ay maalintan u soo dhaweyn jireen ayaan doonaya inaan ka warramo waxaan doonaya inaan kaga warramo suugaan ahaan inaan kaga warramo ayaan doonaya suugaantu halka ay soo martay heesihii maandeeq iyo heesihii kale ee maxamedyadu qaadi jireen maxamed salaman iyo maxamed axmed iyo axmed yuusuf iyo nimankaasoo maalintii heesaha qaadeen hadiise ka qaadeen maalintii dambe gaadhi soo raacay ila halkan inaga heesaha haddana halkii ka qaadeen ayaan rabay taariikhda inaan u galo laakiin imanka waqti uma hayo waa soo gaabinayaa sangaabtan ka soo qaadaya now sangaabtu waxa weeye mudane madaxweyne anagu in badan baan dibadda ku noolaa laakiin de juun meel wada joogtaba way jirtaa juun 26 way soo gashaa way kuu soo geli dabeetana waxay tahay juun dabaaldegeeda inaad ka qayb qaadato ayay tahay maalin maalmaha ka mida toban sano horteed maanta toban sana laga joogay maalin maalmaha ka mida ayaa meeshaan joognay juun baa soo gashay toban sano horteed waddankan dhibaato weyn ba haysatay dhibaato weyn waxa weeyaan 2009 dhibaato weyn meel walba qiiq baa ka kacayay meel walba dhalinyar baa dagaalamaysay oo dhinaca kalenbar la tusayey dhinacana mar la tusayey marka sidaan meesha u daawanayaba waxaa soo gashay qolo yaroo meel fadhiga oo meel ku qarsoon waxaan u malaynayaa inaan telefishinka daawanaya markaa ahaa universal laakiin ma hubo waxay soo geliyeen qolo dabaaldegaysa 26 June uu dabaaldegaysa marka
هاس أنا يا مركا أدي سوجي تدو بري هون أنا نيجي سنتري وإيجا أنك راجي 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 أي سوجي وحاي هاي وحان داحان بغي سيان دفانا هاي داحو قال خقات ديرات أنا ديمان لاي أنا ديمان ماركي لايجا دحلاي daraartii xaqayga lay dhigay calanka dibbayso ma soo dhicin heestaa soo dhameystiran ayaa soo gashay markaas heestaa window waa laga tusayaa daaqad daaqadaha kale dagaal iyo wax soo yidhin xidheen oo wax ridaya ayaa laga soo qayb baxayaa laga tusayaa masa waxaan isiri tolon maalinta lixdankii heestaa la qaadayay arrin lixdankii ma xasuusan yahay kelimi lixdankii ma xasuusanahay iyadoo dumarku leeyihiin haddaad idib yeelato jiilba ku geeriya mid kalo iyagu ay danka yeeshaan samee baansi ya mid iyagu danka yeeshaan baansi di samee iyo madaxooda ayaan sii turjin madaxooda turjimaansi marka nimankii yaree deelamay waxaan isiri anigu in ay leeyihiin calankan dhiibay maalintan dhufsaday intaan qurub qurub u kala dhigay dhexdayda ku qaatay dhinacyada in la dhowrtaysay soo ma soo dhicin bayna ya weerarkii dagaalamaya baan islaahay ta kale ma fahmayaan taas ayay leeyihiin daraartan walaalkay daar la galay daraartan walaalkay daar u dhisay daraartan walaalkay dhiil u lisay isagu iga doonay dheeraad inu yada dhiiriso ma soo dhacin ya weerarkii baa saaxiibaysa madaxa daraartii dhibaato weyn daraartan dhibaato weyn hibay daraartan iskuulladii dhababay alloo iga dhaafi mooyaane dhashaydii cunaysoo ma soo dhicin ya yararkii waa heesaya marka waa yidhaahdeen daraartii xaqayga lay dhigay dacyo tuugo baanankii u dhacay ee anagu dhargaysoo ma soo dhicin waxay yidhaahdeen dhawaaqa shucuurta heesaha daraartan isdhaafiyee nacay ee isdhiga tiray soo ma soo dhicin heestii kale way dhegaysan waay soo ma daabiyo waxbay wadaaleen waa yidhaahdeen daraartan isnooday weyn dalada dhaqaaqeen kufkay ku dhareersaday ee la wada dhaafay soo ma soo dhicin yararkii way heesayaanmar waa soo gabagabeynayaa waxaa daraartii s y l soo dhicisay daraartay u daadiyeen dhiig anigu kacay een isdhalan rogay wax dhooqeeyey soo ma soo dhicin daraartan dambaan iyo doonbu xoog badan anay dhinacayga yaallaan daraartan dhufaano reer hebel oon ku dhiigsaday soo ma soo dhicin waxaan higel iyo wacdara dhigay daraartii adduunku dhaygagay dhiiggooda da-aaya reer hebel si aan halaq iyo dhufaan ahay u dhabaqsaday soo ma soo dhicin daraartan xogtayda daraartii xogtayda loo dhacay ee cadaawuhu dhoomahay suray eeris waya diiday soo ma soo dhexin dhiiday